حاس أن بالله ما نيالس قبة أي دبلة راح كعنيا أبايو نين كان جرير كأمريكا أتقول سنة ذي نين شراء ما ويسي ودرس قبوا فمي وجوري عرولة يا شيطان ماذا هيركاس جارتك ورم فاضل كم أنت قاسي ما تجرب ما هو جواب يرام سألك ليه كجواب وين هذا كريجا كجواب جواب توصل حسين أصلاها جواب ما هاي يعني صدق هو حبيبتي لقد أنا هرت حنا الله بان اسمه قناع سنة إلهينا آيات عضو خصوبا دقي وحال أقول ليه وخلقناكم أسواجا وحن إذن أبوري إذن كون نوعي النوعية أنا أقول نوع عنه أيضا نوع عنه إله أسبوك أنت لكريك أنا على فيه لأنه أهرر ولا أخذ وحرك حلالك كوضا نورانا لكن أذيك وحن قوله لهاي أنت سكدب محا دعي مركا غويس كده حديثة محا كدعي سبحان الله سلام الله عليكم ساحي بيال أكل مناكسن ميلو الباجوكتان سودو هذا وتبليغي برها بلشدا ولكن عبد العزيز ريالي هذا نقوم فرح سنة هاي مركلة إن نهرتينا كسو مغضو وعن سكو سو لابنو إسلام مركانا عن حب إسوا دارسنو ساحي بيال هديا ديقو عسبتين وحن نكعب سنة يا إن تشانل كسبسكرايب ترادين كدبنا هاد قنبلال كفرتان سيمو قالدو أيد نكو سو دعان هدي عطاي صاحب كهوري إن لجري إن لجوجنا ملايين جر أيان كجمع هذا علنا يا قناة كمرتي كمئيد أذية أيام ولا جربا إن عددك السود ويسو أركز على غرفة بدن حاس أتقول سوكرتو السلام عليكم أنا مخال كان ميلا بدن اللي ودتو برامج كا أرضي الشيطان كقيبتي تضباط أيان ربا مانت إن أقول سوكرتو موضوع أديادو حساسية هي دعوة halis badan oo bulshada dhexdeeda hadii aan laga hadlin dhibaato badan geysan karta dad badanna iska horkeeni karta walaalayaal umada ilaahay ayaa wada abuurey isaga ayaa midaba iyo kala raa u sameeyay isaga ayaa wajiyada kala duway ka balka waran dadka dunida ku nool oo isku jahaadahay sidee loo kala qonsalaa hadana ilaahay inta soo qalqiyo uu abuurey qof qof u agma jirto waa mucjisooyinka ilaah oo la rabo inaad ku hanuunto oo ilaahay aad laabato dadka bini'aadamka ah oo aadan iyo xawa isku dhaleen oo hal meel ka yimid ayaa mid cad yahay mid madow yahay mid gudud ku jira midna jaalo yahay waa ilaahay awoodiisa ayaan la tusinayaa sida ay carrada u kala duwan tahay dunida ayuu dadku kala duwan yihiin dadkan dhamaantood aadan iyo xawa laga beeray ujeedka hadalkayga hadii aan hore u aado waxa dhacday aniga waxaan u bixiyay ardaydi shaydaanka shaydaanka waxa jira gacmo uu ku adeegto ilaahay ka ma dhigo ilaahay ga ma dhigo dadkaas waa dad positive ka dhan ka hor yimid ee negative bis jacal waxa jira qoys kamid qoysaska Soomaaliyeed lamaana is jacal isku qanacsan social media ha isticmaala gaar ahaan aaladda la yiraahdo TikTok qoyskaasi muqaalaha ay iska soo duubaan waxay soo dhigaan barahooda bulshada muqaaladooda mid kamida ayaa la daawaday markaasa Soomaalida qaar waxay leedahay marka nin inaagtii meel lagu arko in la yiraado mis qabtiinaha Allah isku barakee wax qeyr qabaalaha insii hambaliyo mabruuk waa sunu raysan yaray kale sababtoo ah waxa la yiri hadalka xafiican waa sadaqo lama sameeynin waxa lagu yiri oo si prayer lagu yiri walaal gabadhi aan leeyahay maxaad nin jareer ah u guursatay jilac ma weysay ninka wuxuu yahay lama yaqaan qabiilkiisa lama yaqaan waxba lagama yaqaan darab qoraalkaasi markii meesha lagu soo qoray ee gabadhi haaska ahayd ay aragtay in ninkeedii jareernimo loogu aflagaadeynayo jareer jilac ilaaha abuuray falcelin dhaxdooda way ka hadlayaan arintii falcelin ayaa ka dhalatay intaan u gudbin muqaalada kale marka hore muqaalkan qoraalka lagu soo dul qoray ilaah baa idinku dhaariyay iyo jawaabta ay bixiyeen ila daawad faadaway kuma tagaa si wada jirma oo jawaab yaraa mise aan kariya ka jawaab waay aad kariya ka jawaab waay jawaab toos haasin asalaha jawaab ma haa yani soo dhaw xabiibti labadeena horto xanaa labaan isku qanacsan ilaahayna aayad cad ku soo bandhigay waxaa lagu leeyahay وخلقناكم أسواجا وحن إذن أبوري إذن كون نوعي نوعي أنا أقول نوع عنه
iyadoo noocana ilaaha isku keen kala kale inaan calaf yeelano oo reer wada dhaqano oo xirig xalaale ku wada noolano. Laakiin adiga waxaan ku dhihi lahay jareerkaba ma haysid. I'm so sorry. Nin ma haysid naag? Naag waay. Marka ilaahay u laabo, yaa rabbi toobada, ilaahay iga cafi bay. Anoo noocaane, iyadoo noocaane, inuu ilaahay calaf isku keen karo, wuxuu ilaahay shaqo ku lahaa waay. Waa adiga kuma taalana ma aha. أديك طبعاً وحنا في الأجرير كم مليسي. I'm so sorry. عن رفتار. جدال أولا. لما أنا هاسي ما منين رالي جلين أيه نكبر حنينا ومنجاب خوف كأس داس فقري. واللي بيحال الشيء جيا إني خوف دمرتهاي. هذا نيل هين رجع صقري حقا قبله صوت جعل مسيرة جريمة وخوف دمر كور. صو سيد الله صقري رجاس. inta aan u gudbin muqaalada kale lamaanahan muqaalada ay soo dhigaan intooda badan waxay ku muujiyaan inay isku qanacsan yihiin sida muqaalkan oo kale maxaa kugu dhacay qoftan rabay hadiyad ayaan siiyay waxaan rabayna way dhaawacay laakiin gacantaada dhiig ayaa ka socdo jacayl aan dhiig kaaga imaanin ma dhadhamayo dhaawac ayuu ku yeelay dhaawacuu baaba ayaamina laakiin calaamadiisa harayo kana waa jacaylkayga calaamadiisa muuqaalkan waxaa ka muuqato qanaaco farxad inay iska ag muuqdaan inay isku qanacsan yihiin feeriga dad isjecel jacayl isu guursaday isku faraxsan maxaana dhexgeliyay yaab waa noo dhiman yahay ninka odayga ah ee xaaskiisi iyo isaga colaada laga dhex abuurayo ee shaydintu ay weerarka ku qaadeen ambaardada shaydaanka dadkan shaydaana wada mooyo qof xun ma jiree shaydaana riixayay a'udhu billahi minash shaydaan rajimnaha iska shaydaanka maartay celiya ee wartu waa nin sheeko badan waa nin kaftan badan qoraalo badan oo sidaan camal loo soo qoray aad ayuu qosliyay aniga markaan wuxuu la hadlayaa oo maaragtay video ugu jira yar kale wuxuu nooga sheekeynayaa marka jareer la yidhi jareerka iyo jileeca iyo weliba in diintu dadkan ayada ilaahay maaragtay u abuuray kala noocna ka dhigay muuqaalkan la daawada ya ma maqasay hadi cimrigaana jirtaa ma maqasay wama qalaqtu jileec wama qalaqtu jareer ma maqasay وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وما ما يقصد انا وما الله يا لكن معناها انا ماشي انت ايه وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون تاسا بنت سهين adiga intaan muqaalada kale aan u gudbin midaan kaa codsanayaa ma kula saxan tahay in qoys isqaba dhexda la isaga soo tuuro ee la yidhaahdo gabadhii oo video xataa maaha luuq looguma sheegayaa public loogu soo qoro walaalay ninkaaga jareerka ah waa jareere maxaa ku fashay adoo jireec arkaaya maxaa jireer ka doontay jireecaatee maxaa jireer ku geeyey fulaan fulaan iyo waxyaaba kale oo maala yacni qof aadan aqoonin shaqo kulahayn meel ka soo jeeday meel u jeeday aan aqoonin muqurreed qoraal saas ah dolaala dhirirkaas ma samayn lahayd shaqo la'aanta noocaas sidaa sameeyey haddaba ficilka noocaan oo kale ah ee xumaanta ah si aan uga hortagno aan muujino inaan qoyskan ku faraxsannahay isla markaana lagu gardarooday hoosna aan iskugu soo qorno ilaahay ha isu kiin barakeeyo jacaylkiinna ha noqdo midkii waara oo guulaysta hana u joojina ee horey u socda soomaalidu waxay tiraahdaa nin aan waxba haysan ayaa ku yidhaa waxaa way xun yihiin waxaa suuragal qofka soo qoraya qoraalkaas inuu qof iskaabula yahay singal waxba hayn yaa qof walba oo singal ilaahay singalnimada ka bixiyo sababtoo ah maamaayo xaajirta nimaa naag lahayn waa naafo
ninka dusraaq leh naafo ay leeyahay kale dumar kun lamid waay saaxibayaal aragtidaada hoos noogu soo qor problemka iyo waliba dhibka laga dhex abuurayo familada dhisan ee la doonayo in qoysaska lagu burburiyo sida aad u aragto iyo qaybtii toddobaad barnaamijka ardayda shaydaanka oo aynu kaga hadalno markasta shakhsiyaadka xunxun iyo waxyaabaha shaydaannimada ah ee social media ka dhex socda inkastoo soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyaba social media oo dhanba qalad ay ka fahmeen oo ay u fahmeen goob dagaal goob isqabqabsi goob aflagaado goob cay iyo goob ishaysi muqaalo kale oo kuwaani ka sii badan ayaan idiin soo wadaa qaybo kale oo ardaydii shaydaanka ah ayaynu soo qaadan doonaa oo intooda badan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha dhaqanka ka weecsan ee lagu fogan yahay balse muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa waa tabliiqii baraha bulshada walaalkiin cabdilcasiis riile maskiinkii oo mar kale idin leh nabadgelyo waad in jeclahay bye bye muuqaalka waa dhammaaday.